haweenaha xisbiga kulmiye gobolka Togdheer ayaa maanta shir jiray oo ay ku qabteen xarun cusub oo ay ka furteen magaalada Burco kaga hadlay khilaaf la sheegay inuu soo kala dhexgalay hoggaanka sare ee xisbiga iyo maamulka heer gobol ee xisbiga kulmiye waxayna haweenkani beeniyeen inaanu jirin wax khilaaf ah oo u dhexeeya madaxda xisbiga iyo maamulka xisbiga heer gobol waxay sidoo kale bayaamiyeen in xarumihii xisbiga ay dib shaqooyinka xisbiga u bilaabeen isla markaana uu xisbigu mar kale isu abaabulayo isuna diyaarinayo inuu galo loolan uu dalka ku hanto mar kale waxay kaloo carabka ku adkeeyeen inaanu xisbigu burburi doonin isla markaasna u haysto taageerayaal iyo xubno mafiya maalba la barbartaagan waxaanu halkan kor ugu qaadaynaa oonu boordka ka tumaynaa oonu dardargelinaynaa xisbiga kulmiye haddaanu haweenaha gobolka Togdheer ee xisbiga kulmiye waxaanu halkan ka sheegaynaa in aanu u aydsanahay gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Bixi Cabdi waxaan sheegaynaa oo aanu cadeynaynaa xisbiga iyaga inuuna kala jabeyn inuuna kala dareereyn inaanu isu celinayno inaanu dardar gelinayno gudoomiyihiisuna uu yahay mudane Muuse Bixi la wixii la keeno diyaar baanuna laakiin waxaan u sheegaynaa dadka ku tirinta isla dhexmaraya dadka uu haada isla dhexmaraya dadka suuqa ku dagaalamaya dadka caraysan ee xilalka waayay waxaan u sheegaynaa xisbiga saa ku burburi maayo inaan xisbiga kulmiye wax dhibaato ah ka jirin xubnuhuna waa meerto anagu soo gudoomiyihii la doortay goolihii laga doortay Muuse Cabdi ayaanu maxay tahay taageersanahay aad iyo aad waxaan u soo dhaweynaynaa anagu gudoomiyaha xisbiga waa Muuse Bixi Cabdi waxaan soo dhaweynaa halka waxaan loogu timi wafdi wafdigaas waxay ka socdeen kulmiye qof kasta oo calanka kulmiye sita waxaanu leenahay falyatafadal mashkuura qof kasta oo calanka kulmiye sita gobolka Togdheer markii noogu yimaado waxaan u daadinaynaa gogosha anagu xisbi kale calankiisa qaadan mayno laakiin xisbiga kulmiye qof alaalo qof ka socda waxaanu leenahay soo dhawow marti waa la sooraa qofkii marti baan soo dhaweynaynaa waanu wareysanaynaa gobolku waa gobolkiisii xisbigu waa xisbigiisii xisbiga kulmiye waa mid waana mid weligiiba jiray waa mid aan khilaafaad dhexdiisa aan lagu arki jirin horeysana lagu arag dambaysana aan lagu arki doonin waxaanu soo dhaweynaynaa siyaasadda Muuse Bixi Cabdi oonu xafiiskani u furan yahay waxaanu leenahay qof kasta oo calanka kulmiye sitana xisbiga kulmiye uu ku soo dhawaanayaa gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer Marwo Nasra Qalyayax oo warbaahintu wax ka weydiisay waxay u dhaqan gali weyday digreetadii gudoomiyaha xisbiga isku shaandhayntii gudoomiyeyaasha gobolada iyo cidda iminka ah gudoomiyaha gobolka ee xisbiga ayaa tiri gudoomiye sahal anaka weli wax xil wareejina oo xilka lagaga qaaday oo gudoomiye kale lagu wareejiyey maxay hatooy waanu digreetada la soo saaray Muuse Bixi soo saaray waanu ognahay laakiin xilka weli isaga Mustafa Cismaan magaalo telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada Burco